lasciar no ho ninki calaso ugalo ninki sahunu fakero ninki lasciar no ho ninki calaso ugalo ninki sahunu fakero aday taladi ku seto sidad moday samahe warhoy somaliya somali bale aday taladi ku seto sidad moday samahe warhoy somaliya somali bale sare dahaday ku to hadu sirayo dip karo tamante dio kumante somaliya somali bale wa war degdega waxa hadda 20 daqiiqo lagu xiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa wariye samafale Cabdi Malik Muuse Aldon waxa loo xirayna maxay tahay waxa tagtay xamar waxa tiri Soomaali waanahay ama waxa taageertay hebel hebel intaas ayaa loo xiraya waadankii uriinta waadankii Soomaalidiidka qarkii waxa laga yaabaa markaad maqashaan qof baa lagu xiray Hargeysa dad reer Hargeysa ama reer Burca ayaa xamar qof tagaa ay ama dad reer xamar ama reer Koonfur soo dhibaateeyay in markii qalbigeena ku soo dhaco ha waanankii saaqa waxa sameeyay maaha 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 nimankii saaqa maaha yaan loogu firsa waxa weey saaqu dhaqan bay lahaayeen dhaqan bay leeyihiin isaaqu maxaa lagu yaqiinay waxa lagu yaqaanaa isaaqa qofkii saaqa marti soor ayaa lagu yaqaanaa magan ayaa lagu yaqaanaa dadka u tago way magan galiyaan way soo dhaweeyaan waxba lala cunaa isaaqu intaas ayaa lagu yaqaanaa qofkii saaqa waxa lagu yaqaanaa marti soor soo dhaweyn ayaa lagu yaqaanaa oo lama dhihin taariikhda hebel hebel aan u martiyo meesha isaaqu dhashayo taqaana ee marti soorin ama ma soo dhaweyn laakiin maalmahan maxaa maqlaysaa maalmaha waxa weeye carradii waxa rogay cukuso miiran baa rogay oo isaaq sheeganaayo waa tabta dhalinyarada soo baxday kulligood ay malaa isaaq qabtiyaal u yihiin qaar orma ah qaar ilmihi moolgana wax saasaa soo baxay oo carradii rogay oo magaci isaaq ku dheelay oo isaaq meel kaga dhacaya oo isaaq ceebaynaya oo magacoodu ku dheelaya oo cunsuriyiina oo fataale ah waxaasa soo baxay dibka jir waxaa weeye marka dadkii isaaq way aaminsan yihiin dadkii isaaq ay dhaladka ahaa ee nasabidooda la yaqiinay way aaminsan yihiin waxay ka aaminsan yihiin cunug xunoon aabba lahayd cunug xunoon aabihii la aqoonay abti u yihiin mid xunoo ma taqaanaa ormaaho ku soo koray dhulkooda mid xunoo sheegata ah waxaasaa ka buux carradii waxaasaa qabsaday carradii waxaa qabsaday cukuso miiran markaa cukusidan la yaamaa in aan gabar reer suldaana oo eedadeeya oo habaryartay aan uga fahmaa inaan leh waa garac maasay dadka leeyihiin qaarkood laakiin anigu waxaan ogahay cukusin oo si isaaq ahayn gabar reer suldaana oo isaaq oo ciidagaas ay dhashay kaasa maanta soo dhan wuxuu la taagan yahay meelahaasi ee hebel waa walan weyn muqdisho ha dhacdo sidaa ha la yeelo cirka ha laga soo boodo waxaas dabdalayaan yab isaaqii dhaladka ahaa ee la yaqiinay ee nasabka ahaa ee sooriyada iyo soo dhaweynta lagu yiqiin kama hadlayaan nin baa inta ka baxaya la yiraahdo Ajakis oo shaqtaroolahaas ka sheekeeya waa la xirayaa magaaladoodii ay u dhasheen ee isaaqo ay degenaayeen ee la yaqiin baa lagu bahdilayaa waxaa ku bahdilayo mid yaroo ama garaca ama sheegata ama abti u yihiin oo aabihii mari asoo askariyad halkaa tega islaanta ka dhalay carra kale iska jiro hadda bal ha la weydiiyo Cabdullaahi Cukuse ha la yiraahdo warnio hadaan inay ciidagalaa tahay ciidagaluhu waa in istaqaare
bal aabaha oo abtir halayda isagoo dhan way og yihiin qof moog male haddana maalin walbo markuu waxa maraynaayo markuu dadka dhibaateynaayo in qof isaaq ah oo dhalado ka hadlaa arkimis dabeecadda markii isaaq u soo korto kali waxa weey waxna dibadda ma tagan doona kuma yaalan kolka daacad ba tahay hanada haddana daawada tahay oo daacad ba tahay macna isaaqi gobnimada lahaa ee la yaqiinay ee garxajiska lahaa ee arabka ahaa ee habar awasha ahaa ee mataqaana habar xabuushedka ahaa ee la yaqiinay nasabka ahaa ma hadlayaanba macnaha waxa dhacaya kama hadlayaanba ilmihii fakinka hargeysa ku dhashtay iyo kuwii xarshi ku dhashtay iyo kuwii sheegatada ahaa iyo oramadii ku soo biirtay birigii dambe iyo qashaabiirtii oo dhan waxay falayaan magacooda ay ku ciyaareen kama hadlayaan waxaa arkaysaa midba ku dhahay reer hebel burca baa la yidhaahdaayo in hebel burca la yidhaahay hebel burca iyo hebel soomaali iyo dad maqasho iyo hebel togdheer iyo dad maqasho iyo hebel hargeysa iyo dad maqasho waxaas waxa weeye abtir siin dambe ma leh ninkii abtigiin buu yaqaanay adeerkii ma yaqaan marka waxaa loo baahan yahay nimanka reer sheekh isxaaq ee nasabka ah in dadka magacooda ku dheelaya ay farax ka qaadaan oo aysan u heelin oo intay laba dhankood ku dhiftaan dhahaan wariyahaadoo istubid anaga magacayna kuma ciyaari kartid waxay cabdimaalik muuse cabdan waa nin soomaaliya waa nin nasaba waa nin reer sheekh isxaaqa caymo mudna waxa weeye samafalo weeye dadka u gargaaraa soomaalinimu aaminsan yahay xabashi nacay baa ku jiro intaasaa loo xiriyaa markay cabdimaalik muuse cabdoon ay mataqaba ka sheegay maysa arkin nimanka safka uu jiro ra-iisul wasaare ethoobiya ninkan uu baxay ninka xamar u tagay magaaladiisa labaad u tagay nin soomaaliya ugu hambalyeeyey dad masaakiina wax taray intaa maa lagu xiraya waxaa laguma xirayo waxa weeye waa inaad kacdaan weeye shacabka soomaalida waa inay kacaan waa in adduunka la gaarsiiyaa in maamulka hargeysa uu noqday keligii talis inuu bahala galeen noqday in dadkii sharafta laga qaaday in shacabka magacooda lagu dheelay in meeshu aysan waxba ka jirin waa in dadka loo sheegaa dadka reer sheekh isxaaq nasabka waxaan leeyahay warda taariikh fog lahaatihiin dad lagu yaqaana soo dhoweyn iyo suuriyo iyo nasabnimaa tihiin wargaraacintan iyo dadkan shishubka ah iyo oramadan hoostiina ka kaluumaysanaya magiciina ku dheeraya iska qabta isaaqow oo haddaad maanta rabtaan haddaad iga diidaan oo taadalkayga maanta yaraysataan wallaahi oo billaahi maalin aad waxba ka qaban karina ayaad ka shallaynaysaan ood leedihiin war ninkii daahir calasow berigii wuxuu sheegay run bay ahaayeen maxaa yeelay waxa maanta qofka ku soo dhacay soomaali waa nimankii saaq way hallaabeen haye maba loo marti karaba maxaa dhacay oo garoonkooda markuu qaftay way xirayaan oo fanaan reer hargeysa markuu xamar yimaado way xirayaan nimanku ma islaan maseysana islaamaha maseysa xitaa waxa subu quuraan may waa cunsuriyiin isaaqa xun dadkii dhalinyarada yaryareed waxay aaminayeen may isaaq waa xun yahay isaaq maxumee adeer isaaqu dhibka haysta waxa weeye cunug xunoo faataala ah oo daalima oy abti ama u yihiin ama iska sheegto ayaa waxuga dheeraya iskala qabamayaan waa tan leeya isaaqu waa isku xantaana iskuma xaqiijiyaan ma dhahaan wariyaa stubid baa tee ka aamuse hoostaasi un mataqaanaa ka wada hadlaa marka meeshan waxa weeye waxaa kasoo socda hargeysa waa foolxumo weye wax hargeysa ka soo socda wallaahi oo billaahi oo talla hadalkaa meel iga qora waxa halka kasoo socda waxaa weeye siyaasad fog baa laga leeyahay reer dhan qabiil dhan oo soomaaliyeed oo lagu yaqaano sabnimo iyo gobonnimo iyo dadnimo oo leeyahay isaaq ayaa magacoodii lagu dheelayaa waxaana ku dheelayaa afar wiil oon abtirsiino lahayn baa ku dheelayso waa daa tira wariya ina ayaa tahay kuleh aniga ahaa waan ina hargeysa la yidhaahdaa ina hargeysa magac ma ahee magacaaga sheego waaliyadda ina burcaa la yidhaahdaa waxaas la soo istaagayaa war gabar fanaanada oo la yidhaahdo yurub geenyo ayaa soo baxday xamar tagtay hees bay xamar u qaaday caasimadii dalka hees u qaraa qaaday oo tiraahdaa waa muraayadan ka dhex muuqanee maasha allah ma macaansataa hawadeeda meel dhexaadka maayadeeda sugunta liida ku maashaysigeeda ma ka heshaa madadaaladeeda maadi iyo qosolkeeda waaba caro ilmihii
Abdimalow at the Korea. Ha, what have you Halka Valega Haya, Halka Sukuri? What are the Susanta? Siad Bakene and Gumakini. Marky, me fucking Hargis, I couldn't see you, who fucking Brak, couldn't see you, Hashin couldn't see you, Kashin Kyodan. Waxay sheeganayaan magac ibay sheeganayaan oo kuliya asagoo taqaanay inuu daabay after seen lahayn oo kuliya anigu nin saaqabanahay wala soo taagay magac ibuu ku dheelaya kumi waanta soo staaguleen xamar waa dal qurna ee waxa weeye ma taqaanaa waa magaalo mugdi ah waa naagti heesta qaatay ee daahir cala soo heesta u dhiibay waa la xiraya waa la baaldinaya maxay qaba karaan waxay u keenin karaan oo dadka reesh xisaaq bay magac ka xumeynayaan mooyey wax ay qaba karaan male yirubgeen waa sax Hes bay u soo qaaday xamar heesti watan waad ku raaxaysateen waad dhageysateen haddii u baahan tihiin cusuriyinta waxa la yahay iminkana maxamed abdullahi farmaaji u soo qaaysa hees iminkana maxamed madaxweynaha soomaaliya u soo heesaysa calanka soomaaliya u soo heesaysa soomaalnimada qiimo leh qof kasta oo soomaaliya oo Soomaali magaciisu u yahay oo ku abtirso Soomaal dalo nasab ah ani ma sheegay kuwa oromada ee briidan ma nagu soo biiray qof kasta oo Soomaali Soomaalnimada san dulku ah Soomaalnimada loo dhamaanaya ha Malik Musa Aldon oo xiraan karo hadii qaarkii la taa inuu xiraan karo waa in sinaya ana in sinay daara ala suba masha Allah hadsiya in hariga Abdi Malik Musa Aldon ay eebka raad maamulka Hargeysa waxaan ku sinaya in unsuriyinta unka ee magaca Soomaali wato ee aan abtisiinada lahayn ee waxaan u dhanfalaya xabashada u shaqeeyo inay qasaaran ku tiriya waxaan qaadayna talaabooyin aan qaadayna anigu jawaabayno xariga Cabdi Malik Muuse Xuldoon ma rabo inaan warbaahinta ka sheegto qaadayna laakiin taa waaqad maqleysa dadka degan Hargeysa ee degan Barbara ee degan Burco ee degan Xeerga waxaan leeyahay waxa la socdo waa magaciini maga ibal xumeeniya maanta marqaati ka ahada waxa maanta la xumeeniyo waa magaciini waxa maanta la isku haysta magaciini weeye waxaad arkaysaa in odan oo gow ah oo daa jooga salaan gaal la yiraahdo intu ku istaaga aqalka wakiilo dhexdo oo wiraadna xil dibaana ka halayga saaro kaara ka saara kaara oo u doodaya muxuu doodaya oo ku leeyahay imaaraadku waa inay saldhig military ka sameystaan barbara oo saldhiga military maxaa lagu qabanaya maxaa Soomaaliland gelinaya colaada waxa arkaysa soo taagan oo kale walaalaheena Ethiopia ama saf ugu jiro waa waxaan aaminsanahay oo doqon yahay qofka magaca qiimaha badan ee Soomaali oo kala sareeyo magaca Habashi ama Ethiopian Cabdi Malik Muuse Xuldoon wuxuu aaminsan yahay magaca Soomaali Soomaalinimu aaminsan yahay xabsiga looma sameyn adeer ara arbeedkii in lagu xiray xabsiga looma sameyn xabsiga Cabdi Malik maanta galay waxa loo sameeyay rag baa loo sameeyay
taariikh dinu soo akhriya ninka soo gobnimo doona waa loo soo dhaawacay waa loo soo dilay sunbay u abeen warqaday u laqeen xabsi u jiray waa taariikh qoran ma aha wax ninka abadalkeen abdimaagna marxaas oo maraya waa loo dilay kara waa loo dhaawici kara waa loo xiri kara sunba loo absin kara wax walba samayn kara waxa lagu samayn kara amsi Soomaalnimadiisa gobnimadoonkiisa Habashina aybkiisa xukuumadda Habashida naaybka uu qabo waxa soo dhan ayuu Cabdimaalik Musaaldoon dibo mar kara laakiin anigu unsuriyinta waxaan leeyahay anigu rashiix sa kama hadlayo waxaan ka hadlayaa unsuriyinta aan abtirsiinada lahayn aan la hadlayaa kuwan abtirsiinada lahayn ay ku sii kamid yahay waxaan leeyahay war waa leedahay ka guuleysan maayo dadka idin qaadi wallahi wax macnaa ku fadhidin male Cabdimaalik xurriyad buu heli rubeeyo iyo fanaaniinta kale ee Soomaaliyeed xamar bay tigi way heli calanka Soomaaliya uu heliyaan madaxweynaha Soomaaliya farmaajo heesayaan caasimada uu heesayaan ku muqdisho hargeysa uu heesayaan bur ay u heesayaan barbar ay u heesayaan boorum ay u heesayaan boosaas ay u heesayaan magaalo kasto Soomaaliyeed jigjig ay u heesayaan gaaris ay u heesayaan ul kasto Soomaaliyeed magaalo kasto Soomaaliyeed u heesayaan masuul kasto oo Soomaaliyeed ay u heesayaan waa xur masuul kasto oo Soomaaliyeed aqoonyaha kasto Soomaaliyeed taageer karaan qofka Soomaaliga xuduud ma laha xaq qabi ma laha waa ka gudubnay waa ka tagnay xilligii foosho xumeyd ee nala gumaysanayay ee nala dhibaateynayay waa ka tagnay anagu xilligaas waa soo gudubnay xilligaas dhibaateynayay ka jirtayna qabiilka lagu qufusheen ee aan ahayn libaanayaasha lagu liibaano waa ka soo gudubnay waxaynu joognaa xilligii dhalinyarada waxaynu joognaa xilligii isbeddelkii kacdoonka waxaynu joognaa xilligii karaamada iyo magaca la soo celinay way ogaatay gabadha burca joogto iyo wiilka Hargeysa joogo iyo kan jooga Muqdisho ka Gaarisa joogo inay Soomaali yihiin ay Soomaalnimada magac iyo qiimo ku leeyeen way ogaadeen marka waxaad ka bedeli kartaa idinka haba yaraatay ma jirto haddii aad dirub geeyay satan xamar ay u heestay ama Soomaali ay u heestay oo dirubteen inay Habasho u heesto yurub geey anaga hadda la safar waa garab taaganahay cid wax dhigi karta male kelmad cid dhigi karta male Cabdimaalik adoona ma haysa kartaan mana xiri kartaan ceeb aad ka raacays asoo banaanka taagan inta sunay hoos si wata sidoo hadda u shaqeynaya ka u shaqeynaya aanu ka salaamada ma qiimeysaan Soomaalimada ma qiimeysaan gaal ka kuba salaan soo toban dhigayaho markaas qalqalaysa markaad gaal aad ku aragtaan magaalada hayaay waa la soo galay hayaay gaalkii cadday baa yimid hayaay xitaa haddoo ka socdo UN gaarta oo magaalada dhexmaray waxaad u maleysaa saas oo kala xaraysa hawaye caloosha kuba ka bukee magaca Soomaali ku dhilaayo waxa leena waa laga adkaan doonaa Cabdimaalik Musaaldoon waxa uu rajaynayaa guul iyo gobnimo waxa weeye heesahana way sii soconayaan iga qora maanta fursadeyda ugu dambeysan kelmadda ku leeyahay waxaad ku haystaan yurub geey maanta xamar u heeso ma afarka sidee saac gudisna madaxweynaha Soomaali u heesisa farmaajo u heesisa wii gudisna calanka Soomaali u heesisa kamel iga qora waana sii wadayna fanaaniinta jooga Hargeysa waxa leenahay container ka soo baxa kaalaya magaaladiina caasimadiina imaada xamar kaalaya ma taqaanaa Gaarisa kaalaya meel kastoo Soomaali ay joogto kaalaya isaga soo baxa containerka yarka waa lagu fasaada ka gaajda ugu dhimanina waxa ma aha fanaan baa tahay wariyaa tahay uma baahnid qabiil uma baahnid maamul meel maamul ho magaalo yaro 10 daqiiqadina loo soo dhexeyo uma baahnid waxa u baahan tahay Soomaali Soomaali weyn baa u baahan tahay dadku af yaqaano kugu dhaqan kugu diina u heesto la sheekaysato ku jecel intaas u baahan tahay reesha isxaaqna waxaan leeyahay
warasha isaqo kuwan aftir sido lahayn maga in ku dheelay maanta ka gaartaan maanta maanta garaa iska eliya war maanta maga in ilaashada wallahi billahi tala sharaf sharaftiin waxa ku jirta iyo karaamadiina inaad maanta iska qabtaan nindan oo abwaan oo xamar joog jiro hebelka sida yiraahdo magac leh oo shalay waxa arkay gabadh yurub geeyay soo heestay gabadh soo tanay xayney saaka mid kale abwaan aad dhahay waxa arkay yurub geeyay xayney waxa arkay magaalada dambasla waalata yurub geeyay xamar u heestay yurub hada yurub geeyay asaab u heesi lahayd ka warama gacmaha ka shumi lahaydeen hada yurub geeyo milisnaawi u qaadi lahayd hees ay ku xusayso gacmaha ka shumi lahayn soomaa laakiin markii ay farmaajo heesto u heesto deerkii markay makay jibi sooma waa dhaqanka cusuriyinta waxa weeye waxaan leenahay free adon free adon free adon free adon ha adon aanu hanaga kacdoon shacab weeye qof kasto free adoon ha soo qoro qof kasta ha cambaareeyo maamulka liita ee Hargeysa qof kasta ha u istaago siideynta Cabdimaalik Muuse adoon haddii ragina xifada la xiriiraan hay'adaha caalamka dawladaha caalamka la xiriiro meel walba maamulka go'doonka ah ee xabashida u shaqeeya ee liita ha la cambaareeyo Soomaalnimada ha waato Soomaalnimadu ha waarto Soomaalnimadu ha waarto shisheeyay kalkaalka Soomaalidiidka gumaysiga cusuriyinta iyo garaacinta abtisiga lahayn ha dhacaano
وبالله